xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa munaasabad lagu qabtay tanjire maxamuud axmed nuur tarsan oo soo gabagabeeyay muddadii uu ahaa safiirka dawladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka socday diblomaasiyiin danjira tarsan ayaa tan iyo sanadii 2018kii ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya Cabdiddiin iyo waxgaradkii kale ee ka soo qayb galay ayaa si weyn u bogaadiyay adeegiisa wanaagsan iyo waxqabadkiisa la taaban kara ee ku aadan horumarinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waxa kaloo kamid ah safiirka aan ku xasuusanayna meeshan aduu inta wada shaqeynayna safiirka wuxuu isku dayay calanka Soomaaliya calan ahaan in laga isticmaalo wuxuu isku dayay oo ka shaqeeyay oo aniguna aan uga hooseeyay oo mar walba message-kiisa imarsiinahay in ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa laga shaqeeyo alxamdulillaah rabbil caalamiin sida la sheegay waa ka shaqeynay maanta waxaa joogta jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran qaybaheedi kala duwan oo adeegyadeedii leh waxaan ku soo gootiyeynaa waxbaad qabatay wax weyn baad qabatay waad mahadsan tahay nabad soco baan tarsan oo kulaanahay xilkii kale lagu dhexel khayr qaba allah ha kuu dhibo dowladaada iyo qarankaaga ood ka moodtahay awalna waad haysay ku weyn haddana ku khayr qabaan kuu rajaynaynaa laakiin markii uu yimid safiirkeennu aan hadda sagootinayno wuxuu qabtay howl weyn gurigii suuqada ku sameeyey ganacsatada loo yeeray gabdhaha loo yeeray qof walba oo magac bulshadan ku dhex lahaana waa loo yeeray waxaa la yiri meeshaan waa naga dhexaysa waa gurigayagii waxaan rabnaa inaan dhisano waxaan u malaynayaa dawladdu waxay siisay 200,000 gurigaana 600,000 buu kor u dhaafay wax uu safaaradda ka jajafay iyo wax bulshadu ay siisay oo isagu in barsoona uu qof walba intuu u yeeray uu ku yiri waxaan kaa rabaa intaas oo xurmaddii isaga loo hayo ku timi baa horta lagu dhisay safaaraddan laakiin waxaan ognahay tarsan taariikhdiisu meel ebera intuu tagu dhisaa xafladda waa sagootin safiirkeenna waxaan leenahay fii amaanillah ilaahay ha ku nabadgeliyo waxaad ka tagtay raad soomaalida ay iloobeynay safaaraddeenna waxay ay tiile meel ijaare gurigan qurux badan badan la-aan maanta degan oo xafiisyadii gurigii safiirka masjid uu ku yaallo adaa sabab u ah dhismaha ragna waa soo celiyeen adina dhismihii yaad dhistay waa ku mahadsan tahay runtii aad iyo aadan u faraxsanahay inaan maanta meeshaan isugu nimaadno inaan isugu tinno walaalkay safiirkayga maxamuud axmed nuur tarsan anigu kulleyba role model oo gooni ayuu ahay marka runtii hadal badan lama hayo isaga kulleyba wax badan noo sheegi doono iyo meeshaan sidee tahayba kulleyba quruxdeed meesha u jeedaan waa aragteen waxa waay taariikh weyn oo ka tagay oo buugga Soomaalida galay ila aniga intaasaan soo jiray ma aanan arag safiir sidaan u shaqeeyo kale ma aanan arag ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay danjire maxamuud axmed nuur tarsan waxa uuna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii soo qaban qaabiyey munaasabaddan isagoona ka hadlay muddada uu joogay safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya waxqabadka muuqda ee uu qabtay waxaan kaloon u mahadcelinahayaa diblomaasiyiinta safaaradda iyo shaqaalaha kale oo runtii muddadii aan joogay si hagar la-aan ah igula shaqeeyey injaas kasta wax kastoon gaarnay gabadha ugu hooseysoo sheeha karisa ilaa iyo ninka igu xiga door bay ku leeyihiin guusha aan gaarnay marka mahadnaqa ayaka iyo abaalmarintaba waxbay ku leeyihiin marka safaaraddaas iyo safiirka hogaaminahayaba intaba waxaa laga dhadhansadaa dalkaasi siduu yahay ayaa laga dhadhan waa muraayad waxaan ku dadaalnay inay safaaraddu saas noqoto maanta oon ka tegahayo
وحن قف كستو صومالي أو قب بشارين هيا ما ده حدا دل كان أو قب بشارين هيا سفارة دان شيلين دين أهلولي هي مجلت أما قف هالنقضو أما أرور هالنقضو أما الشركة هالنقضو واحد دين أو سفارة دان لوغوس وفريسان هايو أو كتغني مجلتو تاسي مركا وسفارة دان قان لغول هين وحان ربعين أن أمهد عليو جالية الصومالية النيروبي وحان سكار أمهد علينا هيا هجاميها جالية الصومالية مستر ديني وانين أنسن وانين سوجيدا معمل موقتها عندما العداها دي بدل لغاقة صوت ديريو إنا كويلة كرتين أديك إيداها بادي وشوغة قرياقة يقوب تعالى شوغة هدما معمل بوغو حرومها صمتين أما دهب شيء سيادوها الشوصي مكاركة صمتين أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنطقيقوكو هذا معمل